wararka ka imaanaya magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland ayaa ku warramaya in qasaaro uu ka dhashay rasaas ay ciidamada ilaalada saldhigga dhexe ee Garoobe ku fureen dad shacab ah kadib markii ay isku dhaceen. Isku dhac ayaa yimid kadib markii dad shacab ah oo banaanbax dhigayay kuwaas oo ka cabanayay canshuur kordhin uu maamulka ku sameeyay. Qasaaraha ka dhashay rasaasta ciidamo radiyeen ayaa lagu sheegay 3 qofood oo ay dhaawacyo ka soo gaareen. Ciidamada rasaasta ku fura dadka shacabka ayaa ku guuleystay in markii dambe kala eryaan dadkii banaanbaxayay oo ahaa shacab ganacsato u badan. Saraakiisha booliska Puntland ee magaalada Garoobe ayaana wali wax war ah ka soo saaray isku dhacyadaas maanta bartamaha magaalada ku dhaxmaray ciidanka iyo dadka shacabka ah, taas oo qasaaro dhaawacyo ah ay ka dhasheen. Dadkan ayaa si weyn uga soo horjeeday canshuur kordhin ay sheegeen in maamulku uu ku sameeyay, taas oo keentay inay maanta dibadbaxyo ka sameeyaan inkastoo booliiska ciseeyay.